kuso dowaada barta ciyaaraha waxaa soo idlaatay ciyaar u dhexeysay kooxaa kale ah barcelona iyo kooxda kubadda cagta erialbatis kulankaas oo ka tirsanaa horyaalka spain ee laliiga barcelona niyad fiican ay lahaa een ciyaartooydooda waxaa usoo laabtay leonel messi balse lama ogeen natiijada ka soo baxday ciyaartaas iyadoo weliba la joogo kamnu inay ka soo bixi doonto mulagaraano oo haysata missy ayaa looga adkaaday afar iyo saddex taasoo ka dhigan wadarta guud ee ciyaartaasi in laiska dhaliyay caawa toddobo gool reaal batis ayaa si dardarle kusoo gashay ciyaarta iyadoo nasiib u yeelatay hogaanka ciyaarta inay ku qabtaan laba gool qeybteedii hore markii lasoo laabtay barcelona hal gool oo rigoor waxaa u dhaliyay ciyaaryaankeedii lagu magacaabo leonal mercy waa loo saddexeeyey barcelona gool saddexaad ayaa laga dhaliyay qeybta labaad mar kale waxaa laga dhaliyay goolka afaraad iyadoo laba gool oo kale ay keeneen artura vidal iyo sidoo kale leonel mercy evan roketig xidiga reer kruwethia ayaa kaar ros laga siiyey kooxda kubadda cagta ee bologarana taasi waxay ka dhigan tahay in barcelona ay guuldaro la kulantay horyaalka spain ee laliiga iyadoo la og yahay natiijooyinkii kulamadii ay soo gaartay intii uu miisi ka maqnaa malaha la-aanta missi ay ficnaayeen aad dhihi karaa kooxda inkastoo filip cotiinho iyo osmaane dambeelle ay ciyaartan dhaawac ku seegeen maqnaanshyaha filip cotiinho iyo xidiga reer faranse waxay u muuqataa in laga dareemi doono kooxda kubadda cagta ee bologaraana haddiiba ay kamnu ay kaga badin waayeen kooxda la yihaahdo real batis taasoo ka dhigan in batis ay kamnu ku badisay iyadoo barcelona ay haysato missi oo la ogaa in kooxda uu muhiim u ahaa maqnaanshihiisin wax badan ee kooxda bulogaraana u baahatay hadda barchelona ayaa horyaalka marka la fiiriyo laga badiyey markii ugu horeysay iyagoo batiis la ciyaaraya kamnuna la joogo oyacnii batis inay kamnu ku badyaan waxaa ugu dambeysay icaawasrikoorkaas waay soo gebagabeeyeen toobaraha barcelona ayaa ku degdegay inuu ciyaar ka saaro artur meelo qaybta labaad markii lasoo laabtay artura vidal ayaa lagu bedelay sidoo kale xidigga la yihaahdo malcom isna waa laga saarayoo muniir alhadadi ayaa la keenay haddii malcom la saaray barcelona waxa u fiicnaad inay keenstaan ciyaaryahan kale oo booska garabka ciyaari kara ma suuragelin guuldarayna la kulmeen tobobar ernesto vilfreed ayaa ka jawaabi doona guuldarada kooxda kubadda cagta ee bulogaraana waaad ku maasantahay daawashada warbixintan fadlan subskribesar chanalkeena barta ciyaaraha like sar sheergaray muuqaalkan oo la wadaaga asxaabtaada mahadsani